warsaxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayuu waxa uu dhignaa sida tan. Waxaan si sharaf leh ula wadaagayaa dhammaan ganacsatada kala duwan inay maanka ku hayaan waadni wasaaradda horumarinta maaliyadda waajibaadkeedu yahay hagidda iyo kobcinta shaqaalaha dalka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay hadh iyo habeen raya islamarkaana kobcinaya ganacsatada iyo ganacsiga si loo suuro geliyo inaynu abuurno jawi iyo deegaanka la dagaalamaya isku dheelitirinka waxaanka waxaynu dhoofino iyo waxaynu soo dejino. Sidaasi darteed waxaan socodsiinayaa dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan inaanay jirin wax cashuur ah oo la kordhiyey. Wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay inay diyaariso oo ay dejiso siyaasadda dhaqaalaha iyo isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Waxay wasaaraddu qaban doontaa intaanu sanadkani dhammaan shirweyne loo wada dhan yahay oo lagaga tashanayo dhaqaalaha, kaasi oo loo yaqaano shirweynaha dhaqaalaha. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeyso una fududeyso dhammaan adeeg kasta oo horumarinaya ganacsigooda. Mar waliba waxaan u taaganahay la tashigooda. Xabiiba Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.